waxaan u maleynaynaa dawlad Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed oo madaxweyne hor socdo xurmad uu leeyahay oo aan gafsiinay oo qaranka uu ku lahaa inaysan jirin xurmadii uu lahaa baan siinay dawladdiisa iyo ka xasan sheekh ahaan yaan intaba siinay inta markii laga gudbo ayaamahan oo dhan waxaan maqlahayay warar badan oo yeeryeerahay waxaan maqlahayay oo aan ogaa oo sidaan oo kale taad uga hadasheen oo u fadhiisateen in villada inta axmed iyo dad la socda ay isugu tageen la yiri nagu soo wareeji midda maanta dhacday oo hadda maalmahan hadda naga dhamaaday dhacday maahan waa mid ka horeysa waxaan hubaa inaad sidaan oo kaleeto maalin khamiis ah bay arrintu dhacday galabnimadii iyo fiidkii ilaa iyo 11:00 habeenimo oo b m ah markii aad maqasheenna ma aadna seexanin xanuunka idin taabtay salaadii markuu waagu baryayna banaanbax weyn baa dhigteen arrintaas ayada arrintaas ayada ah inaanan raalli ka ahayn yaana u sheegnay waxaan u sheegnay inaanan yeelaynin baan u sheegnay wuxuu tagay meesha la yidhaahda kismaayo madaxweynuhu wuxuu u hadlay si madaxweynenimo wuxuu yidhi waxaad qabtaan inaan arko kismaayo gobolka gedo dadka deganna wuxuu qaba aan arko halkaas ayada aana aan ka garnoqo yaan rabaa taa ayada waxaa noogu xigtay in la fadhiistay villadii Soomaaliya u dhaxaysay oo siiri igu soo wareeji reersado iyo gobolkaani gedo intaba ummadda degan waxa la yidhaahda igu soo wareeji dad u qalma iyo dad qiimahaas oo kaleeta leh ma aha ciddii isku dayda arrintaas ayada inay ku hadashana waxaanu u sheegaynaa inaanan qaadanaynin qaadanna doonin aynan ku sirnayn madaxweynihii gogosha aad u dhigteen ood u qurxiseen halkaan aad u qurxiseen oo martiqaadkiisi iyo degaankiisi aad diyaariseen haddana meeshaan ka sugaynay oo iga ballan qaaday inuu halkaan imaanayo inuu caawa uu yiri axmed baan ku wareejiyey gedo oo caawa uu leeyahay axmed maamullaan soo magacaabay uu leeyahay arrintaas ayada waxaan u sheegayaa markaan ka hadlo jubbaland maamulka ka dhigsan oo aanan aqoonsanayn oo qaab dowladeed iyo qaab dowlad goboleed midnana aan u dhisnayn sida hadda dowlad goboleedyada kaleta ay u dhisan yihiin aan u dhisnayn oo dadka shacabka ah oo jooga xabsi korka ka furan uu yahay oo qof caawa hadli kara oo xuquuqda uu leeyahay iyo waxa ku dhacay qof ka hadli kara uusan jirin maamul uu ka soo magacaabay asagii baananba aqoonsanayne waxa uu soo magacaabi karo oo maamul dhisan oo halkaani min kor gubernatore ilaa iyo manashibaale oo dowladda hoose ah intaa caawa inuu soo magacaabo nimaanan aqoonsanayn oo inta maamul baan magacaabay uu yidhaahda bal mas-uuliyadda intay la eg tahay arka oo intaasu rag ay fadhiyaan gobol laga soo bilaabo ilaa dowladda hoose gobol ay laga soo bilaabo oo caawayta wax sharciyad ah iyo wax nidaam ah oo raggaasi maamulka ahoo gobolka gedo oo caasimadii labaad ah oo jubbaland saldhiggeedii ahoo jubbaland culayskeedii oo dhan halka kan ay fadhiyaan oo ay yacni maartay Soomaali oo dhan caawa ay ogsoon tahay culayskeedu inuu halkan saldhig u yahay hadday xamar jiraan Soomaali iyo hadday jubbaland jiraan iyo hadday meel kale ta jiraanba intaba la ogsoon yahay inay halkan saldhig ay u tahay marka inuu yiraahdo maamul baan soo dirahayaa nimaanan aqoonsanayn intaa ayada ah oona ay fadhiyaan oo asagu uu soo dirahayo waxaa weeye gobolkan gedo oo caawayto wixii asaga ka haray 12 sano 5 sano oo aan kala madax bannaanay caawa oo abaar laga soo doogsaday caawa inuu diidan yahay noloshooda iyo midnimadooda iyo wanaagooda inuu diidan yahay oo inuu dab ku shido dab inuu ku shido hadduu Ilaahay uu ka raali noqdo uu axmed ka shaqeeyey yaa arrintaas ayada ka muuqato.
waxaan lacag u diraa qoyskayga iyo shaqaalahayga ee ku sugan dalkii hooyo sababtoo ah xaalada degdeg ayaa dhici kara waqti kasta app-ka WorldRemit wuxuu ii fududeeyay si aan lacag ugu diro markasta si fudud adeegeeduna waa mid hufan waxaan taabtaa dir waxa ayna ku dhacdaa lacagta moobilka ehelkayga waan aaminsanahay WorldRemit xogtayda iyo lacagtayda waxa ay ku jiraan gacmo ammaan soo degso app-ka WorldRemit kuna dirso